haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa kuwa iyaga mar walba xaq u leh in ay wax u gaamiyaan, in ay qayb walba ka qaataan howlaha ka socda ee dalka, haday ahaan lahayd horumarka dalka, dib u heshiisiinta, dib u dhiska, wax walba oo ku saabsan arrimaha siyaasadda in ay ka qayb qaadan karaan ayaan u arkaa. Waana muhiim in la ilaaliyo koondada haweenka ee 30-ka ah ee loo qoondeeyay, waxaana aad u sii qurux badan sida odayaal dhaqameedka, siyaasiinta, dhammaan ururada bulshada dhan inay isugu tagaan oo ay garab siiyaan sidii haweenka ay u heli lahaayeen xaqa ka maqan, ayna kaga qayb qaadan lahaayeen maamulka dalka iyo siyaasadda. Aad bay u qurux badan tahay. 130-kaas ee loo qoondeeyay in laga saro maray mooye inaanan hoos loo soo naqan. Gabdho badanaa jiro oo jaamiciin ah, kuwa injineeraa jiro, kuwa saxuufiyiinaa jiro, dhaqaatiir waaweynaa jiro oo haween ah, kuwa ay siyaasadda soo bartaa jiraan, waxaasoo dhan bulshaday ku dhex jiraan. Waxaa ka soo saari kara oo bannaanka u soo bixin kara lambar 1 odayaasha dhaqanka oo iyaga inta badan wax soo xula, waxaa soo bixin kara siyaasiinta markii ay isgarabsadaan oo ay hal meel yacni ay gabdhaha sidii ay ku soo bixi lahaayeen ay xoogga u saari lahaayeen. Waxaa hubaal ah in haqaan maqan ee aan baadi goobayno aan gacanta ku dhigi doonno. Haweenkana meel kasta ay joogaan, waxaan kula dardaarmayaa iyagana mar walba inay yacni arrintan ay xoogga saaraano, ay wada xiriiraano, mar walba ay iska warqabaano. Intaasoo dhan waa sameynaa. Waxaana rajo weyn aan ka qabaa in yacni sida aan jecelnahay inay wax ay ku soo idlaan doonaan, hableheenna Soomaaliyeedna mar uun inay ragga la baratamaan, inay ragga barbar socdaan, inay xilalka qabtaan.